أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوكو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadana ku cusubtaa subscribe sar gombeelka furudda wararka ugu dambeeyay waa galabnimada sabti ah qodob xasaasi ah ino soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah wadooyinka muqdisho oo la xiray iyo gaadiid dagaalka iyo ciidamada aad u fara badan oo la arkay farmaajo amar culus soo saaray in wadooyinka gabi ahaanba la xiray dadkii shacabka ah oo halkaas qeyladaan ka soo yirtay ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa saakay xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho iyada oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga celinayay qaar ka mid ah jidadka muhiimka u ah ee dadkaas ku adeegtaan wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah warshadaha sadonka iyo isgoysyo kale oo muhiim u ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ciidamo oo wata gaadiidka dagaalka ayaa diiday marinka wadooyinkaasi iyadoo ilaa hadda aysan ka hadlin laamaha amaanka ee dawladda Soomaaliya dadweynaha ayaa maanta sidoo kale maalaya cagahooda maadaama ay sabti tahay si ay u gaaraan goobahooda shaqada isla markaasina dad ayaa muddo badan lugaynayay wararka qaar ayaa sheegaya in sababaha loo xiray wadooyinka ay tahay si loo xoojiyo amaanka caasimadda oo ka dhacayo shirka dawladda iyo dawlad goboleedyada lagu waday isla markaasina aanan la ogeyn waqtiga ama maalinta uu dhacayo shalay ayaa ahayd markii sidan oo kale loo xiray wadooyinka Muqdisho si asqaran loogu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed si kastaba ha ahaatee saakay ilaa maanta ayaa la arkay wadooyinka muhiimka ah oo gaadiidka dagaalka ciidamada aad u farabadan lagu soo daadiyay shacabkana hore loogu wargelin in wadada ay wadooyinkaasi la xiri doono hase ahaatee lama oga shacabka Soomaaliyeed sida caburintaasi loogu hayo looga qaadi doono dhinaca kale Turkiga oo gacan weyn ka geysanaya xalinta khilaafka ka taaga doorashooyinka Soomaaliya dawladda Turkiga oo ka mid ah dawladaha sida weyn u taageera Soomaaliya qarash badanna ku bixiyay ayaa sheegtay in gacan ka geysanayso sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hareeray doorashada waqtigeeda dhaaftay ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut oo waraysi siiyay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan khilaafka ka dhashay doorashada waxa uu sheegay wasiirka in dawladda Turkiga ay taageerayso xal walba oo laga gaari karo muranka hareeray doorashada iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiiska ay gaareen dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedada 17 September 2020 waa muhiim in xal ay wadajir u gaaraan walaalaha Soomaaliyeed si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan waana tan aan rajaynayno in ay dhacdo sidaasi waxa yiri wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mr. Mevlut ayaa sheegay in dawladdiisa gacan ka geysanaysa sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si xal wanaagsan uga gaaraan geedi socodka doorashada waxa uuna xusay in dhowaan Soomaaliya gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan Turkiga dawladda Turkiga ayaa ka mid ahay dawladaha sida weyn u taageera dawladda federaalka Soomaaliya waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyeen dawladda Turkiga ciidamada ay Soomaaliya u tababartay in loo adeegsaday cabsigelinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka shacabka ahi si kastaba ha ahaatee wasiirka ayaa sheegay in ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan sidii doorasho xalaal ah ugu dhici lahayd dalka Soomaaliya dhinaca kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya waa in ay ka dhacdo doorasho aan mar kale dib u dhicin golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa jimcihii meel mariyay qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta midowga afrika ee Soomaaliya ilaa bisha December waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya inay qabtaan doorashooyin dib u dhac dambe la'aan ah isla markaasina heshiis lagu yahay qoraalka oo ka kooban 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay 15 ku xubnood ee golaha sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed waxay caddaysay inay adag tahay in la soo afjaro sabab la xiriira khilaafaadka bishii la soo dhaafay u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo xubnaha afrikaanka ah ee golaha oo ay ku jiraan Kenya Niger iyo Tunisia kuwaasi oo xitaa London ku qasbay inay dib u dhigto codeynta 15 maalmood su'aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada midowga afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa ka mid ahayd qodobadii la isku hayay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta Niger waxay soo saartay iyadoo ka hadlaysa magaca dawladda xubnaha ka ah Afrika bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wadahadalada ay u qabatay Ingiriiska oo ay sheegtay inay iska indha tireen qaar ka mid ah tabashooyinkooda qaar ka mid ah soo jeedinteeni waa la diiday iyadoo aan la helin sharaxaad lagu qanci karo ama midna ayuu yiri
أبري أو أهدن جرها نيجر سوماليا يشكتي وقتيجي لو قبطي إني كو قبصونتو دورو شدا أغو دنبين سيديد فيبرايو حلقاسو وحلقا كدقي لها مدحوينها وقتي سيدنا ماذا محمد عبد الله فرماجو تاس أو حيسا دستوري أهي كدالي سيد دولدي هوري أجلع سنيد فرماجو إيا شانتهو قامي قوبالي دي سوماليا وحي قارين هشيس طباني تطبيب ستمبر لكن أوفشل ماي كدب مركي لا إسكو خلافي قابك لو فولينيو سيكستبا ها ها تي قرامدو ميدوبي ايا شيكتي ان دورش دقدقه لا قبطه اسلاماركاسنا معقول ليسن اهين ان مركلا اي باقته فضلا دب ودا وركيني هوري اي علن سيده ميديا حق حساسي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي او دقت ديكا ودر مدحوينه وخيلكا كدماده فرماجي اسلاماركاسنا شيغي انو يهين عزوري اها اسلاماركاسنا شلاي وخي كدعي غرونكا دياردها ادن عاد اي مغالده مقدشه اي امده سومااليد اد ولا يابن عبد الرحمن عبد شكور ورسمي او برت كلاب اوسكا هادلي ايا يري فرماجو شلي وحا او سميه وح ان دين تا اسلام كحيطا سل يراد كله هينين عدنا ما او سن سلامين منا اهين دران وناكسن وحا اونا امو قضي قف اقضا ديسان ايو يري اسلام مركاسيني وحا لو ريجين يبراها بولشادا مركي وحال كاسي او سو غالي وحا او سلامين نين اسيقا كوهيب اح او اح قدومي كوحيقين كاللبادي اقل كساري اسلام مركاسيني غرب كاس غعانتا كسلامي ما داما عابو قساقالي تومان او جيرو هسا اها تي دادكي انو سو نحدر دري ايو سلامين نكاس او كليه دادكي كالي iyo dadkii kala ka miisaan cuslay ayuu salaamin sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsama ayaa sheegay in Xasan Cali Qeyre isku fikir ay yihiin isla markaasina hadda balse markii uu reesal wasaara ahaa oo dawladda ku jiray wixii aniga la ii geystay waan ka heshiinay ayuu yiri cudurdaar raali gelin ayuuna ka bixiyay ayuu yiri xalay si saaid ayuu u hadlay sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsama ayaa sheegay in safiirada ay kulan la qaateen golaha midowga musharaxiinta waxayna ku marmarsiyootay in ay u baahan tahay in ay ka qayb qaadato arrimaha doorashooyinka وانا قلد ايوري تاسي منا اهان ايوري سفير اجنبي هاي انو كا قيب قاتو ارمها دورشوين كقرنكا سيدوك العبد الرحمن عبد شكور ورسما ياكا هادلي ويرري حسن شيقي شيخ شريف لو قيست وحا ويري هادين لدير لها هابينكي لو ويرري حسن شيقي شيخ شريف شيخ احمد اس قرنميا لو سمين لها ايوري ما دام الدولد اي قعانتي دو اي كدلي لهاد sidoo kale waxa uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsame farmaajo hadii uu cod ka rabo dadka lama uusan dagaaleen ayuu yiri maamul goboleedyada oo dhan ee farmaajo wuxuu rabaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale isla markaasina xasuuq baan marka uu geysto kadib uu kursiga ku soo fadhiisto taasna laga yeeli maayo ayuu yiri umada Soomaaliyeed indhaha ay kala qaaday isku soo wada duubo Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsame ayaa farmaajo ku eedeeyay inuu yahay nin cunsur isla markaasina baraha bulshada ayaa la wareejinayay farmaajo oo salaamayo ninka qaraabadiisa ah laakiin dadkii kale oo idil uusan salaamin shalay markii la soo dejinayo meedka Cali Mahdi Allahu naxariiste dhinaca kale farmaajo oo xalay la kulmay qoyska marxuum Cali Mahdi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waqtigiisa ka dhamaaday maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa kulan tacsi ah la qaatay ubadka qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo shalay asqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuska qaran ee dawladda Soomaaliya ay u sameysay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ay ka tarjumayso sida shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u xusuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dawladnimada iyo hoggaaminta dalka geerida Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ma ahan mid kaligiin gaar idin taabatay ee waxa ay ahayd mid si murugo leh ay wada jir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed marxuumka waxa uu door weyn ka soo qaatay dawladnimadeena wax weyn waxa ayna waligeen ku xusuusan doonaa sida ay uga go'need in dib loo soo celiyo dawladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyay ayuu yiri Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wiilasha marxuumka Liibaan Cali Mahdi iyo Mahad Cali Mahdi ayaa ugu mahad celiyay madaxda iyo hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya maqaamka sareeya ee lagu soo dhaweeyay aaska qaran ee loo sameeyay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi aabaheen ayuu yiri mid ka mid ah ilmahaasi dhinaca kale wasiirka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalkaasi Ciiraaq siyaasiyaha wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Cabdi Nuur Cabdi ayaa gaaray magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciiraaq wasiirka ayaa hoggaaminaya wafdi ballaaran oo halkaasi tagay waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalkaasi iyada oo uu ku soo dhaweeyay dhigaysa wasiirka biyaha dalka Ciiraaq injineer Mahdi Rashid socdaalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa imaanaya kadib markii uu martiqaad rasmi ay ka helay dhigiisa dalkaasi Ciiraaq wasiirka ayaa ka qayb galaya shirka koobaad ee biyaha caalamka ee Baqdaad oo ka furmaya isla caasimada dalkaasi Ciiraaq wuxuuna ku meteli doonaa dalka Soomaaliya dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka
علن سيدا ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دق دق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند.